ogaysiis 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 dhammaan baabulshada sharaf jale ku dhaqan Soomaaliland iyo liba dalalka la jaarka Soomaaliland waxa maamulka isbitaalka Al-Hayaat ee magaalada Boorama uu kugu bishaareynaya in isbitaalkaas uu imanayo dhaqtar ajani baaq oo ku takhasusay qaliinka faruuryaha iyo langelaha kana soo shaqeeya wadamo badan oo Afrika iyo Amerika qaliinkaasina waxa isbitaalkaas uu ka bilaabi doonaa bisha May ee ku jira 2017 waxaanu qaliinkaas socon doonaa muddo usbuuca qaliinka bulshada waa bilaash hadda waa bilaash fadlan ka faa'iideeso fursadan qaaliga ee dalkaaga hooyo kuugu timida oo isku diiwaangeli asaa ugu dhaqsiya badan waxa kale oo dhaqtarka ajnabiga uu ku takhasusay qaliinka caruurta shada lagu baaqaya in dhaqtarka ajnabiga uu seegnaa isbitaalka ka fulin doono qaliinka caruurta u baahan waxa kale oo ogaysiinaya gaasimaha isbitaalka Al-Hayaat ee magaalada Boorama dadweynaha in hawshii caafimaad ee ka socota xarunta bukaan socodka Al-Hayaat ee ku taala magaalada Boorama dhexdeeda ay si caadi ah hawsheedu u socoto in kala faa'iideystaan bukaan socodka la keenay si bulshada loogu fudaydiyo inay tagaan xarunta isbitaalka Al-Hayaat waxa loo dhigay xarunta bukaan socodka bas ambalaasa geynaya soo noocinaya Al-Hayaat oo bilaash ah xarunta bukaan socodka isbitaalka Al-Hayaat ku fureyna waxa dhinaca galbeed uu ka xiga masjidka Abu Hurayra waxa kale oo loo ogeysiinaya dadweynaha in isbitaalka Al-Hayaat lagu furay xarun dib u xoojinta muruqyada lafaha xididada iyo kala goysyada iyo dhabar xanuunka iyo wixii la mid ah hadaba bulshooyinka isbitaalka Al-Hayaat ee magaalada Boorama oo ka faa'iideeyso adeegyada caafimaad ee kala duwan ee halkaas lagu bixinayo way faafayeen taasi dheeriya waxaad ka raadhidhaa ciwaanada iyo taleefannada shaashada idinka muuqda.